xildhibaanada qaranka soomaaliyeed, xildhibaanadii hore iyo wasiiradii hore, golaha salaadiinta iyo maraaqyada, maamulka gobolka Bay, maamulka degmada Baydhabo, saraakiisha ciidamada qalabka sida ururka haweenka gobolka Bay, aqoonyahanada, afwaaniinta, ururka dhallinyarada, dhammaan haweenka Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafka halkan ka soo qayb gashay, dhammaan inta goobjooga ka ah xafladdan sharafta badan ee qiimaha iyo mustaqbalka dheer ku fadhido, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaali marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta Ilaahay cimrigeenna gaarsiiyey aasaaskii maamulo samaynta gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban gobollada lixda ah oo Ilaahay khayraadka iyo dadka ku mannaystay. Sidaad la socotaan, ummad waliba aayaheeda iyada ayaa ka mas-uul ah waxgaradkeeda, salaadiinteeda, siyaasiinteeda, gabdhaheeda. Waqtiga ay joogaan, aasaaska ay sameeyaan, ayay ummadkooda dhaxal ugu tagaan. Ummaddan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool, oo Ilaahay uu ka dhigay dhammaan ummaddii Soomaaliyeed, ama ha ku kala badnaato ama ha ku kala yarnaatee, waad ogtihiin xaaladda ay ku sugan yihiin. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah. Baahida keentay nidaamka federaalka waxaa weeye intii wada degan ee isku danta ah oo magaalada ceelka iyo biyaha iyo waddadaba ay ka dhexeeyaan intay tashato oo ay maamul iyada ay dooratay uu adeega samaysato inay horumarka ummadkooda iyo mustaqbalkooda ka taliyaan. Maxaa yeelay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay hoos u soo daadegto oo adeega ay qabato way ku adkaatay. Haddii arrintan lagu heshiiyey, waad ogtihiin gobollada mithaalkeenna ah ee Somalilan iyo Puntland iyo maanta halka ay marayaan, intii Soomaaliya ay jirtay markii laga reebo 20-kan sano burburka, dadka Soomaaliyeed dhammaan waxay soo aadi jireen gobolladan si ay nolol iyo horumar ugu samaystaan. 22-kii sano soo dhaafnay, dadkeenna waxay aadiyaan gobollada nidaamka laga sameeyey oo ay qaxooti ku noqonayaan, shaqana u doonanayaan, ayagoo khayraadkii iyo malabkii iyo dahabkii iyo kalluunkii dul fadhiya. Arrintan nacasnimo nagu raagti weeye maalin maalmaha ka mid inaan ka gudubno oon guntiga u xiranno oo inta waxgaradka ah ay hoggaamiso ayaa loo baahnaa. Waxaad ogtihiin dhammaan nabadiidkii iyo argagaxisadii caalamka oo dhan inay annaga hoy naga dhigateen. Waxaa la yaab lahayd nin alameerkiya la baxay oo beri hore ay ayaga dileen kuwii uu la shaqaynayey oo halka ku dhumaalaysanayey, markii ugu dambeysay wuxuu yidhi, aniga beelahan gobolladan baan ka tirsanahay. Waxa weeye argagaxis oo dhan intay nacasnimadeenna iyo waxqabad la'aanteenna aragtay meelay ku badbaado oo Soomaaliya ku dhibaataysa oo caalamka ku dhibaataysata ayay gobolladeenna ka dhigato. Arrinta arrin loo dulqaadan kara maahan, maalinba waxba ay nala siman. Wixiina dhaafay wayna dhaafeen, waa ka shalaynayna. Waxa maanta inala siman waxaa weeye intaan midownoon gacmaha isqabsanno oo aan maamul adag samaysanno oo lixda gobol ah.
inaan argagixisadana iska bixinno ummadda iyadana horseed iyo horumar u horseedna weeye. Maxaan lixda gobol u dooranaynaa? Waxaan u dooranaynaa, waxaan u baahannahay dowlad goboleed aan qabiil ku dhisnay oo ku dhisan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qabiilku waad ogtihiin, qabiil ma hal magaalo u dhisi waa? Qabiil magaalo ma dhisaa la yidhaahdaa. Qabiilkii hal magaalo dhisi waa, dowlad goboleedku uma dhisayo. Ummaddaas oo isu tagtay oo qabyaaladda iska oo maxay ahayd bannaanka marisay oo midaysan oo isku niyad noqotay ayuu dalka horumar ku samayn karaa. Waddada aan maanta hayno waa waddo dastuuri ah weeye. Dastuurkeegu wuxuu leeyahay laba gobol iyo inta ka badan oo isdoorato ayaa dowlad goboleed dhisanaysa. Annaga maanta waxaa noo cad oo salaadiinta iyada iyo malaaqiyada iyada iyo waxgaradka iyaga gabdhaha iyaga ay doorteen lix gobol inaan isku raacno. Waxay ila tahay ciddii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo arrintaas naga guddoomi weyso inay naga gardaran tahay, annagana aana ka yeelaynin. Siyaasiyiinta gobolladan u dhalatay ee doonaysa inay wax qabato, wax hoggaamiso oo magac iyo maskaba ay ka samayso gobolladan, waxaan ugu yeeraynaa inay lixda gobol ka soo qayb galaan nidaamka loo dejinayo, wax ka qoraan dastuur iyo xeer. Ummadda cadaalad u sameeya ayaa gacanta lagu qabanayaa oo la dejinayaa inay qaybtooda ka qaataan, tartamaan. Ilaahay wuxuu ugu nasiibo oo calaf ah oo xil ah ay ka qaataan intii ay ku carari lahaayeen beelo iyo xuduudo aan samaysmaynin iyo gobollaan la kala qaadi karin iyo ummadaan la kala qaybin karin intay waqtiga ku lumin lahaayeen. Waayadii dambe shir bay iga qabanqaabisay. Waxaan idin go'aaminay bay yidhaahdeen inay saddex iyo saddex lisraaco. Waa wax la yaab leh weeye inay noo go'aamiyaan mustaqbalka iyaga. Rag baa ka gaday fikirkaas. Way og yihiin gobolladan iyo sida loo wada degan yahay. Way og yihiin asaaska aan samaynay iyo qoraallada aan u gudbinay iyo sidaan wax u damacsanay. Hadday rag ku shubteen waanu ka diidnay, annaga waxaanu dooranay lixda gobol inaan isku dhisno. Dastuurka dalka Soomaaliya dowladda ku tahay hal qodob oo kuma qorno la leeyahay gruub iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku heshiinaya inay intay wax saxiixaan maamulku soo baxo. Maamulku wuxuu ku imaanayaa doorasho iyo rabitaanka dadka. Marka waddadii sax ahayd baan haynaa geesinimo intaan adeegsanno oo salaadiintii iyo malaaqiyadii halka sana iyo inta ka badan hawsha waddada iyo gabdhihii gunta ka xirtay aan u mahad celinno. Muddada gaaban ay noo hartay inaan ka mari dhalinno, xulanno nidaam wanaagsan oo cadaalad ah, hoggaan wanaagsan oo cadaalad ah, dhammaantan iyadana aan u hawlgalno si aan u hirgelin lahayn baan dhammaan shirweynaha ka codsanayaa. Waxaan u mahadcelinayaa salaadiinta iyo xildhibaanada fadhiyo. Xildhibaanadana waxaanu ka rajaynaynaa ummaday mataleen waay arkaan dareenka ay maanta qabto, hadday golihii baarlamaanka ku noqdaan iyo dowladdii, inay ka turjumaan dareenka dadkooda oo ay dastuurka intay koobiyaal badan ka bixiyaan qodobka annaga aanu qaadanay ay difaacaan oo aynu ku kala jabin oo aynu ku kala qaybsamin. Aad iyo aad baan mar labaad kugu mahadcelinayaa beesha caalamka, dowladaha dariska ah, inta Soomaali wanaageeda jecel, inay nagu gacan siiso waddada saxa ahoon qaadnay ayaan iyadana ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.